أصحابتي نقالي أه وقابتي سدحات الشكادي محبو هدب اللي سعفيد يوغا بلو إلا يدمات بإذن الله أصحابتي قالي أه أونو حيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام دمان صوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسو دوادة جانال كينا فرحية تبكال جانال قعمو فرنيت سافيا قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو حيران أصحابي آد إي آد أي أمهات سنتين سيد قروح دبادن ونو حيران تينو نو دير جلسين مرو البنا غرب كينا وتاغن تين كمدالا إنا إذن دهو وامها سنتين أصحاب تقاليقها أو قروح دبادن قيبتي سدحاد الشكادي محبة أي إنو وضا فضلا هدي آن وعصب تهيسو دواو سبسكراب نوصار هدا هورونو رجوكتنا لاغي شاري كومنتي انت بس حاب تقاليقا محبة مركو وحي تيري لاك تنوصا عن أصحابي نو لاك تشب شب كسية وايدن توقع هي أصحابي مركو وحي تيري محبة غاري يجيان لبحاي صوت المي كلاوا بحينو إنا نجيف تأسكو ديارنا مركو اللي سو بحاي مركو سيدي إده بيركي وان بحاي إلهي نواتل سارتي وعند هاي يا ربي ويسيدي صلاة الصبح آن ويسيستا ولئي إيه دوراني إلهيو درينكيغو هو ينمو هايغا بدلين إلهيو إيسو هنوني ويركيغا و إيسو جيدي إله ربيو أيان هاي وحي تريوان بحاي ساو سيسو عدي أدريسكي و ويركي إيسو درا أيان تغي وحي تريوارتايا ماشي لغا وضي و أسحاب تيسي و نولوش أيغانا كان لعين كوبا كميد أح أيان وضيان ويلكي يا تليفون كوكو إلي وحان ده ماشي آئي تلماع تواعي ماضيو حال قبر كليا فأجيفت ماشي لولكي هيد إيسي ده أسوير هاد ماشي مجوكتها أنا كوكو إيمانا يسوك وعبارة سوكي تريلاي صد دقيقة عمل قادني سو ويلكي إي إيماضي سو بحو قدهاي وابحني حافظ إي دقيهين وحافظ لياب له ماشي انتقني إن ويلل ماشي ففاليينا وويديني هبل عربني آن كودهاي ويركي و إبراهيم مجي عيسى لكن سوال بدلة و مجع كلاي ولي هاي مجي عيب ويقانينا كوي ديني قذية قلني و سوك عنا أنا أذيرك يا قربي سوق بني قاري يا سو صارتي وحنا عاونا ذا كاج بحنا يسوي تمير كان ده جرجة جيو ما صار كرو جرن جرتا و سورة عي بوركي سي أيوة سنة إيش صدق بقاتم سو سو سعد جرجة إماضي وحنكو أحسن مركو قيبت هوصل إنا سيحي وقرن أنا صارين وحبو الباسك اللي حكراني قيب تيان سيحيي وحبو ده بيل كان اختارا جينينا دروغة دو بجيرك ان لغا سارا ودوينك دروغة دو جيرك لغا سارا وان لسيا ان بيل كادا واسيدا انا اولان تيدو افريكا اجيسو لقان عدين اكو حرتا هايان كونها مركو ايغا تغي وحي تلنتو جيفي الهان برياي انو الهيو لقان عدين جينين الهيو وحبو الباقودا دي كودا عاني الو ايسو هنوني بيركيغا وحي تري wuxuu jiifaba mid amal meeshi jiifaba xili quraxdi ay si dhaceyso aniga magrib dadku kud inaan shaqadi aada layga rabo ayaa wixii tirso oo soo kacay asoo wixii balaayo la shiday raadinayo miirkiisa ma doorsano hebel hooyo hay gurigi ay keenay wuu istaagay ilmihii markay imaadeen hooyo intee ka keento hooyo ibro noqdo hooyo saano noqdo hooyo noloshiyo ka dhacay gabadha aada u beer jilacsan tahay waa ku ooysay marka horena way af adkaan jirtay gabadha ugu hadal celin jirtay waa ka tagaa hadda war in ahdid ay idhihi jirtay wiilkii sidii oo kale waxaan walaalkiin quraan saara quraan sidii quraan ugu akhriyeen gabadha oo leenay quraan ku barataa macallimad oo muqdisho joogta quraanka barto wiilkana sidoo kale asagana oo leenka quraan ku barta الحمد لله وحيت الوصو كحيب قاجع هيسو قبل يوم تأو كان تعبتانا لو كاني هو يو وحيت أبو بهن قتين مردم به كل عام نلاش صعنت إيه ما يا أنا هو يو إن عبت هو ده هاي وقيلنا سام مردم مركو قيلنا يا كده وابلن إن أنا كو قيلين أوكي هذا إجعش عاو جو ويد هاي وشقه آذن ويا كده هاي قبل آد سكو في عنا وأيضا مركي دن لا ده هاي عشقه إذا أنا بوس كده بروحين جري oo anigana markaan dan yeesho kala buuxin jirtay ani waayadan danba yeelanine ayada la umro kala booska u buuxiye aan la hadlay xaalkayga oo sheeg waxaan wiirkii ay soo laabtay saasa jirto na joogay tir jog jog ana gelay booskaagii gabadhiya baxday aniga asigii la joogay waxaan ku dhahay bax musqush gal ximaam soo samee soo dhaq urka ka soo haada madax raama raama balaayada birka wada laalaada dhiga u duran waayahay u dhahay hooyo boo baxay oo soo qubeystay macwiisi di Soomaali aan ka keenay mid ahaa u soo bixiyay waxa u sheegayna Afrika aadna afar bilood soo maqneen
أفريقيا وأغشكين حال دي ذا إلمي وحي لسو كلمين وأغشكين وقت ياسل قادني تري هبين كيو دان واشي كي سنين بدنا هو يبحونها أنا مدى فكري قمرا أباهنا هاي أدا إجعش هاي قمر إي كان يعني إسكداي إلمية دي دي نوحيلين أبو وقمر معبيسي تقتل الوقينا دروغة دوا إنجل كاغ لغسارا بعتري الحمد لله هبين كي سنة بدنا أقل السيحانة كنين يالا سيي وإغا سيحلي ما أنت أنا وتوميد عمل إي جيفي أنا أسي قيبته وصان سيحاني تري ولي كرم أوس آذين بس بحي تري يا صبحي اخترع هبين كي هورت الأخر تركي لحظ راي إي كان بري الله يقول هاي واتقني إن داوين السوسيي قمرة دا مو ربع إنو اسكدافو ها حشيش وعباية قمرة دا وحاسو لان وحاربا إنو جركي سو أوكر أخماقو دا هاي واي هاي داوين السوسيي داوين كاوا إنو سيتها أوقاتا بلك بعدين إنو سو عيري واي هاي ويك ويك كدب إنو سو عيري واي هاي gurigeen yaa ku soo laaban waxaan dhahay adiga ee jiif cun ab gabadhin waxaan dhahay marka imaadeen waqti la qaata aniga inaan waa shaqo tagaa hay hooyo wixii tiran subaxii sidii caadadii ahayd waa seexda ee maalintii waa baxa meeshii leen ka sii wada eedadiba u sheegay waxaan ku dhahay ayeeyo wiilkii guriga keesaday xasuub weynay tir gabadhin waa ku soo xigtay walaa xoolo walaa qubati badi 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 inta dhii kartid dhah farxadda reereentiga muuqato ma malaysay sidii tiri fudaadka oo wal anoo dhafray daalan guriga ku sii dhafro wax qabsan karin nolosha ka dhacay alaabta cuntada intaa ku gubada gugubo ma dhaqi kari asaa meesha qashinka ku rida asaa lacagteeda waxaa qabta supermarket ii dhow digsi kale ka soo gad dabka saar gub hadane ma dhaqay qashinka geey hadda gabadha jikada u soo baxday jikada shaqo kuma lihi aniga quraacdu waxay karinayaan jadwalkay ugu jirtaa waxaase maanta sameeyne abooba adi maanta maxaa cuneysa waxaase anis inaa qorsheysta sameystay labadooda ka tashana waxay karsadaan aniga wax dib la isoo kariyay waa cunaa kow qadada sidoo kale waxay ayaga qorsheystaan ay karsadaan badanaa casho ma bala kariyo qadadu waxay soo haraalka kululeystaayo waxyaabo fufudu oo markaas inay meel ka soo gadaan camal mooyaane ama biitsa inay dalbadaan mooyaane si kale wax ma u sameeyaan bas wixii tarbiirki kaal iska arag gurigoob iigu dhex jiraa meega baxay dhigtiyan ka bixiyay waa ogolaaday in laga bixiyo waxaan dhahay hooyo jirkaaga maxaa saa ugu iqaabtay tattoo waa xanuuna la dhahay ma dareemayno idahay hooyo hadda hadii jirkaaga laga bixinaa lagu dhahay xanuun kale tabaye ma laga bixinaa idahay jirkiiga ana jooskiiga waaye oo ugu dhahay hayaan dhahay hooyo macaan khayr allah ku siiyo wixii tiri walaa xoolo walaa quwati laa bilaahi alcaliyil aziim saa ugu hay walaa xoolo walaa quwati laa bilaahi ولا حول ولا قوة إلا بالله إلمه أبوه ها معلم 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 ويرك وحوله هاي وحاق سعدا باسكت بول ما أنت عيار تسان لا هاي كان عليه أولي هاي هاي وحاتر هذا بسم الله تبكرت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله هو أباي وصبرت صومالي أكو برت صح وعدها مركزته أي حدود أسواني نايان صومالية في دويد إكسو دبتي أي لو ذاك تمركا عنجلي قسم يسي دي في دي أي لغة شضي waxana waxaan lahayn daabo kumbiyuutarkeeda ay oga shiday daabay ku tiri Soomaalisaani oo qurux badan tahay ee la boorkii meelaha dalxiiska u tagtay beerihii afgooyay beerihii oo balcaad ee Jowhar warshiq xeebo waxay tiri badad badan aan qabna anaga badad far badan aan qabna badaha qaar wali ma tagin inta bad aan tagaa ku soo duubay bad Kismaaya jirto bad Baraawa jirto gabadhii waxa ay soo aragtay dhan ee wiilkan la wadaagtay bis asiga marka wuxuu xariir fiican kala dhaxeeyay tii kale gabadhi kale abaayo u sheeg gabadhi oo wacay ayaday noloshii ay idina xariiri ku noqotay nama soo xariiriso nolosheeda wuxuu ku kooban tahay shaqo sababta guri Washington gurigooda waa qaali ay tiri kirada iska bixi noloshii shaqadii aad kira ku sugeysa daa bixi wees kiradii bis waaye ee noloshaadi dabar ay ku jirtaa xor noqo hooyadaada qeylada badneed ha u laawanin ee is leedahay bis wixii tiri gabadhi oo wacay maanta amal anagu wada fadhino qolkii fadhiga meesha fadhigano ahayd wada fadhino sheekaysareyno in anigana meesha aan buug oo maxaa la dhahay farshaxan oo gabadheeda mar hore ay sabirtay in waxa maskaxdeedu ku jiray ay sabiri jirtay meesha ku fiirsanaa bas oo wacay wuxuu dhahay intee joogtaa waxay dhahday meeshiidii aan joogaa ani guriga ku soo laabtay hooyo iyo ilmihii afriki aadeen way ii sheegeen in markii baxayeen waxaan diiday in dhaqan celin leeyahay wuxuu xiro waaw meel qurux badan waaye afrika ee tageen ku soo sababtaasi markaan aniga kasoo wadaayay afrika ee kenya markaa soomaali markaa kasoo wadaayay wuxuu jiray tiri 4 sano ee nairobi imaanay aabis wuxuu iga soo tagay tiri asoo 6 bilood dalan nairobi imaanay
waxaan sii joognay tiri laba sano kaleeto kadib ayaan soo baxnay lix sano jir u ahayd lix sano hadda soomaaliya waxba kama xusuusan karo haddana waa kaas nin weyn oo dhowr iyo labaatan jir ah waa noloshiina ka dhacay gabadhu waxay tiri marka okay hooyo ka waran ma isbedeshay war hooyo shaqadeedii aadaa gurigeena imaadaa guriga dhanba abaayaa ka taliso cuntada kariso wax nadiifiso maxaa dhacay hooyo mee qabato hooyo qof weynay noqotay tiri wax walba anaa qabanaya dhaxday waa idin imaanahay tiri wiiga soo socdo waayahay waa la hadlay waa la iigu dhiibay maxaa dhacay hooyo maxaasas yidhaahdeen hooyo fiican soo miihii hooyo waa qaylo badan tahay boyfriendka ma rabtid inaan raaco hadda boyfriend malihii noloshaydan la daala dhacaahay ugu dhahday bal noo imaaw ilaaha kheyr ka dhigi doonee okay waayahay wiigii qabsatay ayay soo sheegtay sababta bishaas kirideeda hadday bixiso bishii kale ayaa laga rabaa kiridii soomaaha alaabtii qolka u taal waa sariir iyo waxyaabaha adi singalka ee ku seexdaane way bixiso meel store oho wax lagu xareeyay iska geysay wiigiisuu bixisay ilaahaaba ilan soo jeedinuyo anaga maba ogin waanoo timid wiigaan sugeynay waanoo imaaday iyadoo sibti ahayd oo shaqo aanan lahayn ee imaaday bis meeshayaa sheeko ku bilownay saa loo sheekaysanayay waa la isku soo xiisay inaa fiidiyoyadii afrika haddana iyada xitaa waa u dirnay telefoonkeeda loogu diray qaar ka mid ah gabdhii ee u sheekayso cunto aan gabadhii noo karayso cunto markhatiqaad camal noo sameyso keek iyo maxmacaan anigana aan sameeyo meeshii waqti ku qaadano waxaan soo jeediyay marka hay ilmihaygii waa wada dhantiin afartiin waa iyo wada joogtiin soo ma aha ibraahimow adac curudkii ah waxaa idinka codsanaya maanta walaashii naadiya iska daayo wayba yartaa idinka idinka yartaa da-dii oo kusoo xigta waay gabadha marka waxaa idinka codsanaa maadaama ani hooyadiin aa ahay aabana aa idin ahay rafaad aa idinka soo maray inaa isla wada joogno gurigan qof walba ra-yigiisa uu ku joogo maxaa ka qabtiin waxba maka qabi waxaan dhahay laakiin mid waa inaa ogaataan inaa muslim nahay annaga salaad in la dukado inaa soogno inaa cibaadaysano waxay tiri naadiya aniga hooyo anaa baraayo walaashay waxa aniga aan kaga fiicanahay anaa baraayo qolkay isla degayaan labadooda labada gabdhood qolay isla degayihiin gurigeena saddex qolo jiif ah waa labada gabdhood qolay isla deganaayeen labada wiilna qolay isla deganaayeen iyo qolkii jiifka ah iyo hoos oo fadhigii iyo kushiinkii ah iyo meel yaroo stoor ah ee ah bis aan leenahay bis waayahay ilaahay wuxuu noo qadiray inaan isbeddel sameyno gabadheyda taatuuga iyada hal garab keliya kulaheed laakiinse dhigaha meel aysan u durneen malaha furuurta halkaasay ka durneed sanka way ka durneed suniyaha korkooda halkaas ah waa ka durneed balse waa biri la isgedgeliyo laiska bixin karo markay gabadhii muddo bil camal noo joogta obla shaqo iyo aa ku xiriirtay iyada nuuc kale aheedoo nolosha isku soo gubtay intaasaanay naga maqneed nolosha isku gubtay ay nasatay ee tiri hooyo waxaan rabaa inaan shaqeeyo gabadhii u saxday ataxiyaadkii iyo la baray markii horeba anna waa baray tiri maadaama noloshii ka dhacay ilmihiin waxbaan baraynin hadda waxay tiri gabadhii oo salaad dukanayso baad salaadyada walaashid la xirinaysa arkay ayada waxay jeclaan jirtay mar walba wax macmacaana inay sameyso keegago kale segareysay jeclaan jirtay oo waxaan arkay maanta keek saasaan samaysanaynaa keek hooyo welcomaan samaynaynaa keeg maalinta hooyadaan sameyneynaa 8 Maarso markii la gaaro kale gabadhii waxaan arkay ayadii oo isbedeshay aan arkay waxaan ku guuleysanay faruurta birtii kaga jirtay iyo tii isha kaga jirtay iyo tii xudunta kaga surneedba inay iska bedesho habba la qawnaaday ee xirata marka sarwaalkeedii fanaanadeedii qimaarna ay madax saartay tinteeda asturto waa ku guuleysanay salaada keliya ma ahanaan marki salaada la dukanaa in las asturo waa ku guuleysanay sababta gabadheyda intaa hadda ka imaanay muqdisho oo aan imaanay mareykan dubeeyay gabdho u raacday u safirtay cabaayada waxay kasoo wada gadatay wada xul ah ase tarxaday rabtay saarataa hoosna cabaayad madoobay ka qaadataa sarwaal ishaarkeed intay xiratay cabaayadeedii ka kor xirataa cabaayadii walaasheedii qaab ka siisay dirar ahaan way isleeyihiin labadooda da ahaan la kala weyihiin qeybo ka siisay ilaaha isoo hanuuniyey wiilkii ilaaha guriga iyaguu soo celiyey taatuugiya jirkiisa ka buuxa mooyaane inuu mustaqbalka iska tirtirano wuu rajaynayaa masaajid ayaan ku xiray culimada joogta waxaan dhahay hal iguu kusoo duceeyo alxamdulilaah markaan laba sano iyo ka badan maraykanka joognay waxaa la iisoo sheegay ayeydii sababta u ahayd inay ilmahaygii ilaahay dartiisa iisoo hanuunaan inay geeriyootay oo eedadaysa duhdeeda iyadaa la iisoo sheegay allah u naxariisto waxaan dhahay waa kasoo qayb galaa tacsiideeda insha allah waxaa ku dhahay ibraahim iyo gabadhii kale mii raacaysiin ha ayaa laygu dhahay
وصوت بحني أفرتيني كوبان حيسي وقبين بحيسو صوبت انتا عنيقا مريكان آن جوغي أفرت السنو مركا ميد أو حيسو آذين أفريكي سو آذين لبدو ذكريا صوب بحينو ديارت أصو صارو سو محسلامي قولوكي إيدي وكسو ديجين لاو بلو دي مقنعين أصحاب بضاني قوان ماشي قولهت ويلكوما لوزو سمي البوركا لوسو دبي ماشا الله بحيت المركا أفريكي دي إيماني صوماليا إيماني إيدي قولوكي دي وكسو ديجين إيدي وقفا أهم هستمانتا والعليه وإجرين dib dambe in isu xariisweel wala gabar malaha labadii kale in aan la hadlin ay leey warkii gaagaarsiyeen xir galeeb la jiray laakiin status ka whatsappkayga friend isa wadanahay markii wax la fiiriyay waa arkay wax walba la soo dhigo muqdisho taqnay waa ka imaanay saas iyo waxa markaa soo dhigno maanta waa dhalashadii hebel way furan clipka wayna fiiriyaan hebel aa fiiriyay waa lagu soo qoraa whatsappka qofii lagu fiiriyay qofii bila saas loo fuusaaray wax baash ku soo qarmayso way arkaan Afrika imaaday maxaan u soo raadinay si cib waxa sidhaahda malaha waa isla weyn yihiin anigana leefada u gaabi hadays ba ay walaal tirmi iga rabin markaan jilacsanaa u baahnaa is soo dhabaysanin waxa sidhaahay farax ka qaad Afrika waxa 4 bilood aan ku soo baxnay 6 bilood aan joognay tir 6 bilood wareeg aada inta marka wiilkii tattoogiisi ina qarina waa ku qasbanahay sababta dhagaxa lagu dilaa hadii kale waalaynin ilaan saaran waa la leeyahay dhigihiin waa u duran yihiin soo ma hal dhiga u durneed fanaanad gacmo dheer halkaas xitaa waa ku leeyahay tattooga fanaanad gacmo dheer ay groffis oo gacanta gelinaa gacanta kale u banaan tahay oo ilaa intaas ayada ma laha tattooga qoorti waa inuu qaataa fanaanada kuleeti leh mareykanka waa kasoo gadnay Soomaaliya markaa imaanayna waa gadanay wixii tiri wiilkii eedo sidii camal uu garab noosiyay xaasuu leeyahay caruur uu leeyahay anigana ma moogi maasha Allah waxaan dhahay inta ilmiga aad garab siinaysid qarashka anaa diyaar la ah war hooyada wax walba diyaar la ah oo leeyahay alxamdulillaah wixii tiri ilmihii lixda bilood aan joogay dhinac diintana waa kaga faa'iideystay oo inta Ibrahim masaajidka aan geeyay gabadheeda gruubyada gabadhan ay ku xirneyd lagu daray alxamdulillaah anigu degan oo qurux badnaanay aa imaanay sheekada waa idin kala soo dhaamay gabadhi saaxiibada ahayd oo arooskii soo digatay waan tagay tir arooskii wayna qaraabada dhuu ahayn arooskii diyaar tagay wixii raadinaysay tiiba hadlineedu wajiga miinta ka gashayo haaruhu bedeleyno waqti gu jaxjaxayo madaxeeda wuf buufin la buufi camal isku aalasha leenaynin ii raadinaysay naag la soo baaniyay ee 4 bilood reeriyadii la soo joogtay ee dadeed macaan ina ahayo xub dhacsatay ida sidii loogu soo waday ima malayso ee wixii tir markaa arooskeedii markaa tagay waa salaami har sac ay fiirinaysay Allah naa muhubbo maxaa ku bedelay say xaaladaada tahay say asaan ku dhahay abaay macaanta saa ii sheegtay afrikaan aaday alxamdulillaah ani ilabadeedu cunugna waa seesana hadda 4 bilood aan soo maqneen indu ilaahay raadna u laaban doona xafladda arooskan kala soo qayb galay habeenkaas waa la soo dhafray gurigeega imaada ayadoo yaaban ee sabtiga kale ii timid naa waxaa sameysay bal ii sheeg alxamdulillaah ku dhahay ilaahay nolosheedii buu bedelay saasaana noqday hadda ilaahay ayuu sii wado waqtiga sameystay ayayda jadwalkii ii sameysay horta qofka bini'aadamka hadaysa nolosha jadwal aysan ku lahayn wax ku toosa male guriga alaa ka dhigo hadda maanta qadadii iyo quraacda xiliga karinaysay ee suu qorsheysayno markaa maagtida dabka asaarisid wax ku hagaagay malaha gurigaaga hadda ee maalinta hagaajinaysid iyo aday suu kala socmeen iyo markaa wax ku hagaagay malaha een wax walba jadwal waa ayayda markaa salaada subax markaa dukado waxay ii qorsheysay inaan 600 aqristo wala xoolo wala qubati la ilaaha illallah wahdahu la shariika lah saliga nabiga istighfaarta oo 600 aqrina soomaaha waa la joogay saliga nabiga iska sii wada intaan jaan iska haayo shaqadeeda aaday salaad walba hadda saas sameeyo shaqada salaad cisha kaliya laga yaabaa cisha xitaa mararka qaarna guriga soo dukada laga yaabaa laakiin se maqribkii markaa dukada ka hor waa inaa tagaa shaqada maqribkii markaa dukado waa inaa xaadir meesha ku ahaadaa dhib malaha ee salaad cisha markaa dukado kale maanta anaga qofku waayeelka duushina igma saarno sariirtana lama saarniye hadda wixii daabo oo loo qorana waa siinaya cuntadii markaas ay u baahdaan wixii gram gramkooda ahaa gram la siiyay tiri a qofka markaa maadaama waayeel uu yahay sidii ilmi camal gaajo iska qabaneyso een alxamdulillaah inta meesha fadhiina weesadeedu way dhoraatay tiri asa waxaan guraahay tiri tasbiixdeeda dhag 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 tasbiixiga u taqash dhag dhag oo waayeelada qaar way u ciyaarayaan maxaa way ka what is this alilay ingiriiska ay dilay asa haa haa idan nahay moogi
turga ee kan maxaa waaye ee ilayhiin way qaadaya ugu ciyaarayaan dirwaayo la ilmi ilmo noqdo lay waaye dirqaarkood maskaxda ka jirnay dhahday aniga waxay tartus bixiy kala ii dheer dhaqdhay dardaarinka ayaydiya wataa shaqo guri shaqo kuma lihi tii kala ku soo biirtay shaqada guriga lix bilooda Soomaaliya soo joogna idan dhaqankii soo aragtay Soomaalida inay yihiin gabdhahooda gabdho oo noloshooda ku filan kaala iska arag eh gabar ayaga ku facxo la qabo oo si u dhaqmeysa carruur haysato adduunkii oo dhan marka waxay aaminsantahay marka anaga nolosheena kuma xirna shaqo guri oo keliya oo yaa gabadhii kale waxay leedahay marka okay noloshaada shaqo guri kuma xirno sax waaye laakiin yaa shaqo guri u qabnoysaa adi naftaada adi daaqolkaaga sariirtaada hagaagsatid dharkaaga dhaqatid haddii yaa kuu qabanaya tiri keligaa markaa guri deganeed ani keligay meesha dharka lagu dhaqo khasaarad iima uunay tiri maadaama hal qol aan deganaa meesha dharka lagu dhaqaa dharka geysan jiray waa soo dhaqan jiray waa soo qalijisan jiray waa keesan jiray waa feeraysan jiray cuntadeeda waa karsan jiray okay yaa u qabanaysa markaas hooy ma u qabanaysay mis qof kale maya aniga qabsanay sidii oo kaleeto waa la intane maalinta anigana waxa walaalkay maadaama hebel ee asagu wuxuu jecelay waxas inuu kariyo taasi juskiisa ay tahay uu karinayaa wiil walaal gabar jikadii waa la isla wada galay tir aniga haddaa frijeerka doofaaraha noqdo hadda ibraahim shaqo aadaa horo ka soo adeegaa gabadhii ku xigto sidoo kale wixii guriga markaas looga baahay waa soo adeegaysaa labadan wiil tiim shaqo ma aha waxay bartaan labadooda may gabadheeda dhakhtarnimay barataa wiilkane wax kaloo bartaa computer science camal oo bartaan alxamdulilah waxay tiri hooyo waxaan aqday isku filan afarta caruurta aheyd isku filan yihiin wiilkii tatuugii jirkiisii naco oo dhaho waa nacay waa iska baabi'inayaa qarash intaas la iga laga baahayahay qarashkaasaa shaqaysanaa hooyo waa iska baabi'inaa okay adi nafsadaada u shaqayso naag guurso waa weynaatee ha aan leeyahay gabadheydii oo iga bixi jirtay wiilay Soomaali iska soo barteen aan lagu meheriyey wiilkii Mareykanka keesatay Ohio ay isla degihiin hadda maasha allah tabaarakala hal cunugee dhashay meeshay degihiin gabadheedii dhakhtarnimada baranaysay way u dhamaatay dhakhtarnimadeedii shaqay heshay waa ay shaqaysataa iyadane alxamdulilah kii yaraay iyo anigana waa isla buudbuudnaa weli oo asaga waxbarashadii ayaa meel fiican asagana u mareyso oo xilliga gabadhaas jaamacadda ay dhiganaysay asaga high schoolku ku jiray laakiinse maasha allah tabaarakallah waa wada shaqeeyaan gabar walba marka hadda gurigeeda waa inay barato way ku qasban tahay ibraahim marka gabadha waa u dooran tahay waxaa u doonan gabar eedaday aniga eedaday ah gabar iyada ee dhashay gabadheeda ah aa u doonan eedaday waxay u noqon lahayd habrir ee ugu aadanaaneed maya ma ugu aadana walaalayihiin sababta labadooda ilmo abtiin ma eedaa habrir u tahay sax gabadheedii u doonanay dhaxday weli looma keena Mareykan laakiin waa u doonan tahay meerkii uu dhacay waa la isku meheriyey alxamdulilah markii nolosheena ay bedelmatay oo facebook-ga alxamdulilah calaa kuli xaal ay ilmihiisa u qorayaan ayagoo ismarti qaadayaan ay leedahay nada maanta hala ii imaado maido maanta anigana hala ii imaado dhaheyso oo ibraahim iyo walaalkoodii yaraa casuumayaan sabradii la isla galay facebook-ga la soo dhigaa aabe markaas commentkiisa la arkay wow aabba comment naga soo baxsaday hooyo facebookiisa aabba anaga ma haysan jirin commenti uu naga soo baxsaday maasha allah ilmiyiga allah idin xafido profilkiisa galnay oo aabba hooyo sideed caruur u dhalay anaga mana qaano walaalahaas asaga mana barin la leeyahay leen ka war helay aabina xariiri ma dhihin ha xariirinina ma dhihin waa wuxuu u dhahay markii hore markay haday wax noqdaan ayaga isoo raadsan doono maadaama diinti hadda la bartay ilmihii maasha allah tabaarakala aabi ayga xiriiriyaan laakiin su-aalaa meel u taalo way aanoo dayacday oo aanooga tagtay xilliga hooyaday ii rafaadaysay ee hooyaday xaaladda xun ay gelaysay habeen walbo aan ooynaayo sabiraan iska qaadi jiray tira aan dhihi jiray xilliga idinka ayga baxdeen xaaladdaana ku sugnaa fidoo yarana iska duubi jiray hadda ana ii ooynayaan oo igarab taagan yihiin anoo hadda ayeeye noqday oo maasha allah tabaarakala ayeeye ku ah weli iska madiininay tiri waxyaabihii ilaahay aan ugu dhowaanayay waxaan dareemay baahi walba in ilaahay loo bandhigan karo waxaan dareemay farxadda iyo waxa la sheegaaba inay diinteena ay tahay salaada inay farxad tahay soonka inuu farxad yahay cibaadada inay farxad tahay adkaarta la akhrista farxad ay tahay ducooyinka ay farxad ay tahay farxadda dhabba islaanimada leh inay ku jirto aa ogaaday haddaa murugsan tahay ilaahay u orod haddaa dhibaataysan tahay ilaahay u orod
هذا المكوع عسيو بين إلهي وأرد الحمد لله ما أنت أفرتي دي إن إيهين بقول كرونيال وأنقف أنا عيو وإلهي هذا النوع قدرنا إن شاء الله إبراهيم مركان روسيو اسكو ذرع نحشك هذا إلهي يرهدو أرجينا يا هي تري ما شاء الله تبارك الله هلك كي راي جبر غير لبنان إفرنس إيهين أسجع أفريسنا مرة بيتري نانجلو أو جبرنا جبر مسلمة أو أت ونعكسنو هوي أد ونعكسنو درس أنا هاي نتلاشي الحمد لله رب العالمين نلاشي دي بحيتري سيداس قروح دي بادن أي حد إي تحاي ننكي دايعي إدر يالي وايي الحمد لله رب العالمين نلاشي سيداس قروح دي بادن إلهي سيي إلهي يا أبو بهد إرنايا إددي إسو دبيسي إدر ياشني إلهي عمري دي حافي ماتك بها أبركي علي هاي أيي دي تلاذا مهيم كأه يجدول كقروح ضبطن إيد جسنا إله سبحانه وتعالى جنة فردوسي هاد حكا وراوي أيضا إنتي مسلم هو جيري وتبع وعتري ما إلوا بقى بالكيد عدد كذي دب أيام ولا جيست أيه داس أيضا إله هاي سو هاي محبة ساعة سمي محبة ينلاش مؤقت هاي ساعة ذها سيدي سكينة دي وكلي وجد بان لكن سوى إنها كفا إذا ستها إيه وقت يدا ما شاء الله تبارك الله إلهي حرقيسي آذن جارين أو محل لها إيمان كاغن كوسي سي هذا يو ساسمي أنا هرت بركة عن أفريقيا كي ما هذا بقبل شقده جورج جدبل أسمي ماني جورج كلينك ماني نرك كلين كماني عن تد أسد هاي قبل يريد أو بأفرت بلوتسو بدل إنتاج كذي لو ريكتي يا وحبين كي بركة إما هذا أو محل لها تضبط صح شقده بركة كسر بعدين تصوص عن سديت صع وحبين مين قنعي إما هذا جورج أسوأ لابتو een waxa laga yaabaa dharka la inaan ku shubo dharka waxaan qabnaa tirba abahal weyn oo caag ka sameysan oo dharka wasaqda aan lagu riido aan qabnaa een inaan waxa laga yaabaa habeenka dharka ku shubo subaxina ayagoo meeshooda ku qalaleen bibixiyo iska leeleeri ama laalaabo ayaa laga yaabaa wax kale guriga aan ka qabto malaha hadaa imaado casho weelka way ku qoran tahay cashada caawa waxaas ahayd cashadeedan gurtaa waa kululeysta dhaka baan isku siyaa een subax waaga dobri ayay heegan cuntadoodii diyaarsadaan ka bacdi quraacdeedii cabitaankeega meesha la isoo saara waa cunaa hooyo xalaal soo dhaftay hooyo bye bye alxamdulillah hadda gabdhii waa la kala guursaday ibraahim iki yaray oo ismaaciil ahaa guriga joogaan ismaaciil yaray waxbarasho wili raacdeenayo wuxuu leeyahay hooyo professor aan barbaa inaan noqdo aniga een ibraahim waa shaqeeyaa oo shaqo heesta masha Allah tabaarakala gabadhii in eedadeen u doonay oo gabadhii eedaday dhashay gabadhii sii dhashay ayaa u doontay waa lagu meheri meerkoodi waa oo dhacay aabihii dhaleen hadduu soo carab la laadinaya ana waa qaldanay nolosha inaa saas ku yeelamay ahe muhub hooyo adaga tahay wallahi waa ka xumahay alxamdulillah aan ku dhahay ilaahay ii ka raayay ilaahigi ma aragtayna uuntay nama oo sabdayeen wiilka maalinta ay furaysay duurka soo u galay aa ku ogeydaan ku dhahay wiilkeeni aadan dad u soo fiirinaa inaada adaa hooyo xun ah asagana meel xun oo ka baxaya hooyo xun inaan ahayn oo ilaahay oo i qurxiyo i daryeelo i xafidane waa u jeedaa aan ku dhahay afrikadaada adigana cid maanta hadda kugu haysatana malahanaan dhahay maxaa ilmaha u wanaajin weys ilaah iska wanaajiye ilmahaagu waa saa adiga sheegtay hadday weynaadaan ayaga isu raadsanaa ay wax noqdaana dhahday hadday ku raadsanayaan aniga kale ma jecli waa salaamaan laakiin mid nisdoor u dirta kuma jirto mid walba waxay leedahay tan weyn horta waxay aaminsantahay waxay tiri oo aabe isaga farxad mana siinin weli waxa ma ilowdo waxaan ku dhahaa hooyo farxaddii wax walba lagu sheegaa diinteena waa sax laakiinse farxad nama siinin tan kale waxay leedahay hooyo xilliga oon jirtay aabe garabkaaga ma aheen wiilkeygii yaraa ismaaciil wuxuu xasuustaa wuxuu dhahaa hooyo habeenka barafka istaagayso dhagaxa isku bedelaysa baraf u taagneed problem stress ku haysto ahaa aabe kuma garab taagnin so aabenimo ogahay laakiinse ma laga yaabo waxaa kugu saacida adaa kugu saacida lacag badanaa kaa baxeen sax darteena adaa kugu shaqeyn doona oo ileeyahay sababta mareykanka qofka wax baranayo akoonkiisa lacagta loogu shubay tiray waxaa ku xiran tahay wax adiga aad baranaysid wixii kaaga soo haray shidaalkaaga ka dhigo lacagtaada waxbarashada waa lagu soo shubayaa maasha allah wiilkayga marka gobol anaga naga fogo wax ku bartaa laakiin weekendka waa noo imaada hal maalin walaashadii cusunta maalinta kale walaash cusunta ana waqti ma biliyay ayagaan iska daba socday dhahday maasha allah ni ibraahim laakiin guriga isla joogno ilaahay isoo hanuuniyay maanta garabkeygii ah marka noo soo duceeyay tir inuu taatuuga iska dhaqo wuuna rajaynayaa inuu iska dhaqo walaalayaalo sheekadii muhubo
انت انا كسو قبل قبينا وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.